حسبيغا تلادا دالكا هايه كولميه ايا ديق راشن اح او اسكوغو جرتا قيباه كلا دوغان ايوكا كوبان يهي راشنكا ايا اوغو ديق داي ايلا مدى مدنيغا اي اس اس بي اي لي يهين بيلا هابر چعلو غارهان نا قيب تا كوسوغان ديق مدى قرولوغو دي حارون تا قوال كابو هولي ديق دا راشنكا او حسبيغا كولميه اي هير قران اوغو ديق ايلا مدى كلا دوغان اي كوسوغان جيدا هاسي ايا وحا لاصو وكي شاي اسلامر كانا غارسيي قدوميا حسبيغا كولميه ee degmada qurulugood aadan maxamed yuusuf aadan raagis oo deeqdaasi loo wakiishay isla markaana loogu tala galay inuu gaarsiiyo ciidamada madaniga ah deeqdaasi oo ugu tala galay xisbiga talada dalka ee kulmiye inuu kaga qayb qaato gurmadka loogu jiro ciidamada deegaanadaasi difaacaya waxana deeqdaasi si wada jir ah ugala wareegay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada qurulugood aadan raagis oo wakiil ka ahaa xisbiga kulmiye gudida guud ee ciidamada madaniga ah ee ku sugan degmada qurulugood waxaana ugu horeynba uu ka warbixiyey deeqdaasi raashinka ah ee uu soo wakiishay xisbiga kulmiye ee heer qaran waxaana ka mid ah hadaladiisii anigu ah gudoomiye xisbiga kulmiye ee degmada qurulugood aadan maxamed yuusuf aadan raangis waxa ay soo wakiisheen xisbiga kulmiye heer qaran 400 oo kiish oo u dhiganta 800 shub iyo 100 xabo timir 20 kartoono saliid ayaan ku wareejinayaa gudida ciidamada SSB ee habar jecelo ee degmada qorulugud ayaan ku wareejinayaa saaka waxaan leeyahay aad baan ugu mudku mahadnaqayna taageeradan aad garab taagantiin ciidamada SSB aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna gudidana waxaan leeyahay soo dhawaada igala wareega deeqdii koowaad maaha waa kuwa hore jiray mana ahaan doonta wixii u dambeeyey ageestoodana xubno ku hadlayay afka gudida ciidamada madaniga ah ee ku sugan degmada qurulugud oo deeqdaasi raashinka ah kala wareegay ayaa si wada jir ah ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran ee xisbiga kulmiye ee garab istaagay ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidahaasi isla markaana difaaca kaga jira jiidaha hore kuwaasi oo ay ku ammaaneen sida ugu dhiiraday xisbiga talada dalka ayaa kulmiye inuu u muujiyo ciidamada madaniga garab istaaga waqtigan oo lagu jiro xaalad dagaal oo deegaanadaasi ka jira isla markaana waxay ugu baaqeen in si weyn looga qayb qaato difaaca dalka heegana ay u yihiin waxaana ka mid ah hadaladoodii halkan aanu joognaa waa qorilugud waxaanu nahay guddidii habar jeclay aaggan qorilugud waxaanu kala wareegnay saaka gudoomiyaha xisbiga kulmiye degmada qorilugud 400 oo kiisho raashina oo 800 oo shub u dhiganta marka la shubayo 800 oo shuba xagga gabdadahana 400 oo gabdadooda oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq isugu jira 100 xabadood oo timir ah iyo 20 kartoon oo saliid waanu kala wareegnay waa taasoo waa la rogayaa qaarkii ciidanka wax loo dhigi jiray baanu ku rogaynaa waxaanay dee gaadhi doonaan ciidamadii loogu talagalay maantana ciidanka habar jecelay ay isugu yimid meesha tan ayagoo ka duulayay rabshadihii iyo dagaaladii shalay ka dhacay ay keeneen aad iyo aad bay u badan yihiin inay la kulmeen xilli dee laysu yimid oo aad iyo aad loogu baahan yahay waa ka mahad celinaynaa waa ka gudoonay halkan waxaanu kala wareegnay raashin tiradiisu dhan tahay 800 oo shub una dhigma 400 oo kiish 100 timira iyo 20 saliida oo aan ka gudoonimay gudoomiyaha xisbiga kulmiye aadan raagis aad iyo aad baa u mahadsan tihiin meesha laga soo saaray mahadtii horeysay tii u dambeysayna noqon mayso insha allahu tacaala dadaalka aad muujinaysaana aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin annagoo ah gudidii SSB ciidamada qorulugud gudideedii waan la wareegnay raashinka waa kaasoo waa la rogayaa wixii kale ee tansiilada ee halkaa ku guda jira qof waliba wuu garanayaa waxaa loo baahan yahay qulqul joog iyo qulqulba joog baysi mugli iyo miisaan la isula garab taago ciidamada SSB dadaal culusna la sameeyo iyo gurmad iyo tabaabulshe annagoo ah gudida degmada qorulugud jiida waxaanu maanta oo aanu kala wareegnay gudoomiyaha degmada qorulugud aadan maxamed yuusuf aadan raangis 400 oo kiisho oo raashina iyo adeeg la socdo oo timir iyo saliida
waxaan uga mahadcelinaynaa cidii soo dhiibtay xisbiga kulmiye baan uga mahadcelinaynaa waxaanu leenahay tii horeysayna maaha malaa tii ugu dambeysayna maaha kuwa horena waa la keenay waana la keeni doonaa tanna waan u qabanay ciidamada oo gurmadkoodii iyo hawshoodii taladoodii arintooduba aad ugu baahnaa raashinka baanu u qabanay ayaa leh xige ducaale bukhaari telefishinka sahan degmada qorilugude ee xarunta gobolka buu hodle